waa wax ka qoray New York Times, waa wax ka qoray Washington Post, Independent, Daily Nation, AP, Association Press. Waxaan u malaynayaa doorkii xildhibaanada ka dhiidhiyey walaalkeen qalbi dhagax, waad ku mahadsan tihiin doorkaas maanta qalbi dhagax uu ku filan yahay. Waxaad ku soo jeediseen meesha caalamka, ku soo jeediseen maaha shaksi inta afka laga xiray, airborka laga dhoofiyey, cid ka waraysay isjirin maaha. Waa international qalbi dhagax. Waxaa nooga baahan yahay marka annaga waxaan nahay Soomaaliya 22 sano burbur ku jiray. Xaqiiqda dhabta ana waan ognahay waxaan ku noolnahay. Waxaa tihiin laba aqal baarlamaan oo aan xor ahayn. Sanac ayaa tegi kara, suuqa ayaa tegi kara, warbakaari ayaa tegi kara. Horta yaan been isu sheegin, waxa waaye denial of the reality. Qofka marka uu iska indhatiro runta wuxuu galayaa psychosis. Psychosis maxaa waaye? Waa severe mental disorder. Waa bilxaqiiqa. Halo fiirso, war adigaan xor ahayn, war bakaaro ma tegi kartid, war ma soo adeega kartid, war qoyskaaga ma u tegi kartid. Waan ognahay xaasaska waxaa idinlagu keenaa hoteelada. Been baad sheegaysiin, runtaan isku sheegno. Ka fakara, ka fakara, war alaysa minkum rajulan rashid. Miduu ku jira miyah? Yah, miduu ku jira miyah? Ma ka fikirteen walaalaha shabaab sidaad heshiis aad ugu keeni lahaydeen? War gudda ma u saarteen? Nafti wura ma haysa? Annaga hanugu mashquulinina mooshin beena, mooshin beena hanugu mashquulinina. Waxaan farin u dirayaa madaxweynaha ku yimid rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarihiisa khayre, waa been meydi la jirjiri karo. War soo ma taagirsani, war soo ma taagirsani. Waxa waaye haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa xildhibaankeen inuu tegi karo buulo guduud, waxaan rabnaa xildhibaankeen inuu tegi karo. Taasina waxay ku imaan kartaa inaad fikirtaan inaad nabadda ka shaqaysaan. Xabad waxa lagu qaadi waayey shabaabna aad soo dhaweysaan. Maaha in la yidhaaha Maraykan baa liisarka gixiso ku daray, maya waa diidnay. Aada umaadsan tahay xabiib, waa ku mahadcelinaynaa. Hayo Salaad Cali Jeelle, gudoomiyaha xisbiga midnimada ee dimuqraadiyadda, afhayeenka xisbiyada adigu soo maaha. Hayo Salaad, tuubiyadii la tuugaahay lasoo gelaahay hanala gacan siiya la leeyahay aragga shalana annaga inaan keennaa naloo diidaa oo aan annaga mataqaanaa gacan san oo aan iyaga gacan weydiisano xaq uma lahidiinaa nala yiriye soomaalinimadiyaad ku tumateen, waa ku dheesheen, weeraraa nala ku soo qaada. Subaxdii dambe markii isbedel oo dhacay waxaan arkay etoobiyaankii oo laleeyahay kumanaan intii ka badan, laakiin ahow maantadan aad arkaysiin gobollada qaarkooraa lagu haayaa, baarlamaanku waa og yahay, aad iyo aad u taageersan yahay in etoobiyaan lasoo dhaweeyo. Waxa waaye waa ku faraxsan yihiin etoobiyaankii marka in mowqif oo saxa horta laga taagan yahay soo lama rabo. Anigu haddaan rabo waa ku shaqaysaa, laakiin adigu kuma shaqaysa kartid, maa dal ku socaa. Waxa daa'imow la wado horta wax saasa waa hal qodob waaye. Waxaas haddaan laga garaabayna weligeer, anigu waa la yaabanaa hadda markay dadku ay Itoobiya leeyihiin waa la dirirayna. Subaxda dambena ay la imaahayaan meel aan ku garbaxo waa la ah, waa hal qodob. Laymahad celi ma anaa uga horreeyo etoobiyaan keene, warnii waa naga aqli badan taha laymale. Anigii laygu xumay maayo ninkaani dalkow khiyaamiye lamalahay looga leexamaa etoobiyaankii laga leexamaa. Waa dhibaato Soomaalida haysata. Qodobka kaloo aan inaan ka hadal nima wuxuu yidhi ma ogtahay
وبدبو مرساتاس وحان ربا هل آيات إنان قعكسي هدد ننكان لسو قبتي نبت سوغيدا سو قبت سيدا عنا نغو ورك كوهاي نبت سوغيدوني وحوران كدل كددك قعانتا كوهاي هدي بو حجران وحوليها مركا إسلامكو مركا نبت سوغيد حوكا قبياوهاي انتد كالوشيه قواه بوسك هود هود كي كجرتا هاي نبت سوغيد هداد مقاش ماشا لغا كيناي شنبير كهود هود ليراوه هاي مركا نبي سليمانو ادون كان حكومي اياوا مركي او شنبيرتا او فيرفيراي وكواي هود هود هاي مركا وحوري فقالة وتفقدت دايرة فقالة معلي لا ارى الهود هود أم كان من الغائبين ما مغنيا نكم أركهود هدى هاي لو عذبنه عذابا شديدا نوير وعذابه ما دام أصوح عادري واي أو أنبسا لأذبحنه وقورعا أو أنبسا لي يأتيني بسلطان مبين أم بورو إيكينا ورانك وقفا أو إيقفا كذا فما كنت غير بعيد مركو وحير سوغا فقال وحوري هدهد أحط بما لم تحد به وجئتك من صباع بالنبأ يقين ورهنك كينو ويريب آدن أغينان لإمدو ويريو يمن أنك كينو صباع أنك كينو وحان سو أركو إني وجدتم رأتان تملكم بلقيسان سو أركو نبي سليمانو الدويدان حكومة وميل والبأسيق اللوغو أديقه ورادان هينان هاياهو وحوري سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين اذهب بكتابي وكتابك يقلت أم ببينات وشيقي أم برومات شيقي مركة هورتا مهمة ما لا يدهي نبت سجد ورلا هلا ترى الله هلا صوصو ما لدو مرد هذا هدي مركة أن لديهي ننكي وحقبت يو لوفي ورلي وحاتكو صوقبت حاتكو لوفي سهدان لديهي أو أنا كأقل ليه هو شنا أسيق الله حل صار سو ما أهان مركا وح استبا مرسن سو ما برلبان كما أمني جاكو شغلة أمني جمي شق كلي وح جرمي أجي لف هذا إلى عريان بس سو فهمي مي إيه جا مسؤول جاية ومركا وحال الربع يصير هذا وجود حشاجة حل لبانكا إني جدتي أمني قابشن أي أديجيان أي رهدان لح حساب تمام ee wasiirkay qusayso iyo dadka ay qusayso inta loo yeero su'aalo la weydiiyo say ku dhacday se amharadu lamin ay tiraa waxa ma ogtaa su'aalaha dan la iimaan cilmi lama baraaye cilmigu su'aalo waa markaas waxa waa lagu cadeeyaa amba horta meeshayba lagu fashilma asa tilab qaade laakiin haddii aad ugu soo hormarto هذا وحيابه عجيب كهو ضدك ال أي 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 سومالي ده مر والبا أيوه وحال اللي أديك وسيرات ربطها أديك وحاسات ربط وركي قاتابه كوفا شل معه كعيبه بأي حميشة يه مالهم والبا إذا هو يقسكي يجوك تام حيا هذا نقول كوكينين أديك صار جاك أديك وقاده مركا تيديا وصلنا قاهن نن أو وجارته أو حوسمي فلا روا أركتن إن مريدة لا مريا مريد كمركة روب كأودرة مركة روب يرو فشيق هو أديك مارك تقبله أو مرول بأن لما هنا وجد أه جيدو هوست كجلا وحور بيا مركة إنه إلى عشرة أول وجدين روب كنا طماعة مركة دم بأنت حنا غو حوري ورئنا أنت أنا واقع عركي وسكر لقام وقت إنه عند أنا واقع إنه اسكت ضعفنا أنا واقع لكن دف دفتان يدب أنا قيس كان اللي يقول دي نور يعني هدا مركا أنا قصاص أفعنه أما يا عرمي ويرب موح ويال دبان هي وميل ولقى لله ما عرقي ونغكر يا رب موك يلي كريا أنا هدا نصاص أفعنه أو ميلين إتال كانوا إيني جارسيسنين أن إسجارسين مروال بغبين تاسان أخرين وحال الربا مركا أنك إنان وحي أن سميسان شرعها لقود لغمورت شرع لغم مارم إياه
waxay tiri habartii oo maxamed uu jinni lagama dhamay tiri jinni habar oo adoogeedu uu jinniga uu ma taqaanaa oo duraama jiri ay jinnigii marka ay uureysataba canugiisoo ridi waa wareerta ilmihii weyde nolol badanna waa haysata waxay tiri marka uu maxamedow annaga jinnigaana ilmihii uu naga leeyay beeraan falayna beerti markii ay fali tageen marka oraxaa timida waa dhididda habartii waa cayilanta waa dhididda waxaynayna anfacaynay arag shaqadii idoo la waday asagu beerti ay lime asaguna waa fala oo maxamedow waxaa naga dhaafay tiri jinni lagama dhame sharci horta lagama dhamo laakiin sharcigii waxaa la rabaa in lagu dhaqmaayo baarlamaanka hadda waxaa uu asalaa guddi uu mar hore u samaystay amniga haddii uusan guddigii ka war sugayna oo kasoo hormaraa soo afkay ku cuntay ku haybinee maa yuu hadda wax weydiiye marka warkii waxaan kusoo gunaanada hadda taladu sideedaba waxay maraysaa waxaynan hurayn inaan annagu is-ogaano kanana gar qaadanno haddii taas la helo tabarteenna itaalkeennana aan ogaano runaan isu sheegno ninkii wanaagsanna waa wanaagsantaa la yidhaa kii xunna lala xisaabtamo guulaan gaarayna laakiin arrintan oo mataqaanaa wax iska re waxaan arkay hadda ka hor aniga qaraxa aan santaral mar aan ka qayb gala qarax meel uu ka jiray qaraxi marka markii la dhinta ilaahay way iga fakiye sideetanaa dhimatay waxaa la yidhi hangaraarac lug uma hetiyo hangaraarac lug uma hetiyo haddii hal ninna saan loogu qaylaa sideetanaan la rabin xitaa qof aan naf lahayn maa jirta waxaa la rabaa marka dadku hadda ka hor shabaabaan ka keena mooshin 41 ka saxeexa waqtigaa Shariif Xasanaa guddoomiye ahaa markii aan mihi geeyey kadib waxaan arkay iga tir aniga aniga shabaabaa iga war helaahay iga tir iga tir kaligii aan kusoo helo ilaahay madowba nuunooba iigu dambeeya marka dambe waxuu yiri niyo xaaskaygii lagu gala meesha iga qalfuwi calaa kulli xaalin baarlamaanka waxaa laga rabaa inay shabaab dowladdan kula xisaabtamaa